waxaa la yaab leh su'aasha laftigeeda ayaa baa la yaab leh waxa weeye sudan xasan maayer buu ahaa saldana saddex boqol iyo kontan sano soo jirtay oo soo jireena soo yaala oo saldanadii reer sheekh isxaaq oo dhana oo saldanadii reer soomaali oo dhana oo ummadda soomaali maxamed oo dhana oo afar boqol oo sannadood turki la soo shiraysay oo ingiriis la soo shiraysay in afar nimo in qof oo baasto loo qaado meel loo fadhiisiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin sayidina wanabiyina maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay baa mahadleh ilaah ummad islaamay naga dhigay ayaabaa mahadleh maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan garoonka cigaal international airport ku soo dhaweyno xaashi muuse muuse dalab inaan ku soo dhaweyno oo odaygiina ugu weynaa ah hadday dhaqanka tahay iyo odaynimada oo aan maanta caafimaadkiisa aad iyo aad ugu faraxsannahay ilaahay waxaan uga baryaynaa oo aanu yacnii ilaahay u weydiinaynaa inuu caafimaadkaa u siyaadiyo waa oday qiimo leh taariikhdiisa waa laga warramay ujeedka maanta halkan aan u nimid ee bulshada intaaleega isugu soo baxday waxa weeyaan waa soo dhaweynta xaaji muuse muuse dalab taariikhdiisa waa la wadahay waxba kaga noqon maayo marka ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadka usii siyaadiyo idinkana aad iyo aad waan idin salaamayaa shacbi weynaha reer soomaaliland waan salaamayaa shacbigeega beesha habana wala jecle waan salaamayaa dhammaan somaliland sudan xasan sudan cabdilaahi oo saldanada subeer awal haya ayaa maanta ka wareejinay oo suldaannoomo aha oo kusimu aha umdii kugu dambeeyey dad badan oo meeshaada ay leeyihiin suldaan oo madax dhaqameed qaarkood yihiin suldaanku kusimu ahaa suldaanku suldaanmo ahaanayo bismi illaahi raxmaan iraxiim horta waryaane waxaa la yaab leh su'aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh waxa weeye sudan xasan maayer buu ahaa saldana saddex boqol iyo kontan sano soo jirtay oo soo jireena soo yaala oo saldanadii reer sheekh isxaaq oo dhana oo saldanadii reer soomaali oo dhana oo ummadda soomaali maxamed oo dhana oo afar boqol oo sannadood turki la soo shiraysay oo ingiriis la soo shiraysay in afar nimo in qof oo baasto loo qaado meel loo fadhiisiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan ma istaahilaan mana mudna salaadiintaa ka jawaabaysaa waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad badmaadsantihiin waxaa ibakiti erboodka jooga lay sheegay inay barafalkii sudan xasan ka wada dhigteen horena waga wada dhigan jireen sardanadooda way jecel yihiin anna waan jecelahay waxaan leeyahay jira oo jooga habana walla waa reer dhaqan leh waa reer goba reer sheekh isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh ma istaahisho arrintaasi wax dhaqan ku jirana may ahayn anigu xataa markii aan daawaday nimankii saddex nin oo qulan ka gartay meel alla meel laga soo uriyana garan maayo meel alla meel laga keenana garan maayo dad xiiliyahayayna ma aha oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa reerku guddiyuu leeyahay reerku wax yaro go-o lagu qaado maa cumaamaddu cumaamaddu wax go-o lagu qaado iyo taajka subeer awal iyo karaamada ummadda sacad muuse iyo habar awal iyo ciise muuse iyo baha muuse wax go yar lagu qaado berberi wax go-o lagu qaado ka weyn wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.